ها طبعا وفنانات عن كابرها بلشدو كحري سوشيال ميديا وفنانات وقت دير فنكا كوسو جرتها سنه لا سو قاتay fanaaniintii hore dhexe iyo kuwa waqtigan la joogo suuqa uu shidan yahay qaarkood ciidan ka hadlaya waa fanaanada codkeega daabiga ku caanamaashay kuna caan baxday Fartuun Birimo boqorada codka kuwa jiilkeeda ayaa warar hoos soo baxaya ay tabinayaan inay footo hore kaga jirto fanaaniinta raba inay ka degaan garoomada dhalinyarta fanka ku jira kuwa daayarta rabtana inay jabiso rikoorkii saaxiibteeda fanka ay ka wada xamaashaan ee farxiya fiska waan la aqal gashay wiil xisaab ahaan ka yar taasoo dadku si kala duwan ay uga hadlayeen oo dhawaanahan lagu qaadaa dhigay baraha bulshadu ku xiriidho sidaas si lamid ah waxa la filayaa in Fartuun Birimo ay ka xulato daayarta mihnada fanka ku jira waliba kuwooda ugu saameynta badan waxayna aad u xiiseynaysaa fanaanadan caanka ka ah dadyowga ku hadla afka Soomaaliga inay la soo wareegto ciyaaryahan ka yar xisaabaha iyadoo xogaan helayna ay xaqiijinayaan inuu qorsheedu yahay inay ka degto garoon cusub iyo la soo wareegista weeraryahan cusub oo ay nolosha ku midoobaan taasoo chance ay u helayaan dhalinta u dhaxaysa 20 sano ilaa 28 sano taasoo micnaheedu yahay inaanay dareenin cid kasto ka weyn 28 sano ficilada fanaaniinta cuslaatay ee hadda ku dhaqaaqayaan ayaa noqotay mid bulshada dhexdeeda wax badan la iska weydiiyo hase ahaatee Fartuun Birimo waxay hadda ku mashquulsan tahay kala saaridda siifiyada codsiyada kala duwan ee soo gaaraya isla markaasina waxa dhalinta codsiyada gudbiya hay isku dayayaan inuu midba midka kale kaga guuleysto inuu ka soo garab muuqdo noloshana uu la wadaago Fartuun Birimo inkastoo la aaminsan yahay in baasaboorka ay haysato wiil kastoo ay calmato uu goyn karo sabab la xiriira in cid ay la jeclaata nafteedu ay ka degi doonto mid ka mid ah garoomada Yurub ku darso fanaanada Yurub Genyo ayaan iyaduna meesha ka maqnayn maadaama ay ku guda jirto bilowga baadigoobka wiil daayar oo kubadda si fiican u laagi kara inkastoo ay u muuqato fanaanada Fartuun Birimo mid hadda ka daashay fanka sanadihii ugu dambeeyay iyadoo la sheegay in ay isha ku hayso mid ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay waqtigan kaasi oo ka mid ah dhalinyarada fankoodu ka shidan yahay dal iyo dibadba balse daawade ayaad u malaynaysaa fanaanka ay qorsheynayso Fartuun Birimo la soo wareegistiisa